ee sodhow ee baldareenkaaga saaka madasha sodhowinta musharaxa madaxweyne ayay joognaa hotel kaafi wadow waxay saaka dareenka ila lama soo koobi karada waxa halka u taagan sodhowinta cabdiraxmaan xamiid cabdillaahi ciiro kaasoo aan ugu soo dhawayna gobolkii raga waxaan leenahay amma cabdiraxmaan ku soo dhow gobolkii raga adigu ku taagan saaka bacadka saaka iskuulkayga waxa taa u soo jara waxa halka ugu soo diriis xafada ku soo bixiyay ila isaga soo dhaweeyo waxa soo dhow wallahi cabdiraxmaan gobolkii raga ku soo dhawow gobolkii raga waa lagu sugay halkaas lagu taagayay muusana waxa leeyahay adeer wax caaymayna deemay kursiga banaa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuud waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuud soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121